بسم الله الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهرين وحن أن هو أمرنا يا سلام كل يلابة ومد الصومالية الملك استوي جوكتو أنو كفى إذا سنة مناسبة مانتا عن شوقنا هي فرصة أن أسي سنة أنو كفى إذا سنة مدة سنة دي هل بلا هو أن ذلك كما قلنا كدي بندي بقصة الله بتي إن كسر غيب قال سروينها علماء الصومالية وعن لا هي لمان ومد الصومالية مر لبعض يمرسد هذا هنبليو وعن مانتا رنتي عن وارقنا سروينها مانتا أفر من علماء الصومالية إنه يهي فره aan guusha Soomaaliyeed oo la helay fikirka madaxweynaha uu soo jeediyay xukuumadiisu la qaadatay oo aan madaxweynuhu uu ku baaqay ku hadlay rais wasaarahaana bishii November uu culimada dhexdeeda ka sheegay aan isagoo jooga xafladii weyneed ee culimada ay ku qabatay tiyaatarka uu rais wasaaruhu ayiday aan inay maanta sirweynuhu culimada Soomaaliyeed inuu dhaco waa furihi waxaan isleenahay guusha Soomaaliyeed waxayna tusaale u tahay in madaxweynuhu uu rabo inuu ka dhameeyo Soomaali heshiis dunida heshiis la waayo wax maanta u saldhigay in culimadii iyo dawladdii maanta u heshiisiyo waa diinkii dawladnimadii oo heshiyay taas waxaan u aragnaa marka guul iyo farxad waa soo dhaweynina ka culimo ahaan arintaas waa soo dhaweynina fariintii hore ee madaxweynahan waxaan u aragnaa inuu ku midaynaayo siyaasiyiinta ahayd Soomaali heshiis dunida heshiis ku ah siyaasiyiintu ku miday isaga ku soo baxay ku guuleystay midna maanta uu ku baaqay oo diinka iyo dawladnimada in la midayo ahna waxaan u arki doonaa fursad iyo guul ummada Soomaaliyeed u dhalato taariikhi ah oo mar labaad ummada Soomaaliyeed ay mahadisaan u arkayna waana soo dhaweynayna dowrkeena la ka qaadan doonaa madaxweynuhu xujeeyay kamid ahayd erayga waa xujeeyna oo ku aadanayd in culimadu ay midoonaas midaynteeda ay ka shaqeeyaan waxaaba erayka isku hayaan ay ka tanaasulaan waa xaq uu leeyahay waa nala ku leeyahay dowrka ay culimadu leedahay waxay tahay sideedaba diinkan ilaahay uu noo soo dejiyay oo nala ku adoomeystay wuxuu ilaahay u keenay siisaba in salaaxiyaadkiisa masaalax ummadda masaalaxdeeda waa ummadda masaalaxdeeda midnimada ka mid ah marka iyadoo culimadii ay midnimo guud raadinayso inay iyadu midnimada qaadan weydo wax meesha gala ma aha waxaan u ogolnahay inaan wax badan oo hore u jiray ka tagno diinkeena la falaya dawladnimada maanta uu istaageyna waa soo dhaweynayna waana xujuun ugu yahay laakiin waa furanayna xujadaas waana qaadanaynaa leenaa hadii ilaahay idmo in culimadu Soomaaliyeed u midowdo sida dalka looga ciribtiri lahaa fikirka khawaarijiga ah oo tagfiiriga ah oo ahlul qibladii ahlu tawxiidkii ahlul qiblada ahaa masaajidda ku dilaya oo dugsida ka xiraya oo damaarka oo xaaliqada uu ku tilmaamay madaxweynaha waxaan leenahay runtii sidoo nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam waa ku jihaadayna waana ciribtirayna duuba liman qatalahum oo qataluuh ninkay dilaana waa ahluljanno kii dilana waa ahluljanna leenahay waana qaadanay xujada madaxweynaha uu nagu soo oogay waa qaadanaynaa waana aqbalaynaa waana ka shaqaynaynaa insha allah.